dembigeenna allah dhaaf kii waalidkeenna allah dhaaf wixii muslimtana allah u naxariisto nimcada ilaahay shubay nusqaanteeda intii hore mooyee ilaahay intaa haynaga kaafiyo ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada nusqaanteeda inaga duwo abaaraha inagu dheeraaday nimcaa timid dhib bay noo keentay ilaahay baa waaxid oo labadaba awood leh cid kale ma laha inuu ilaahay nusqaanteeda inaga duwo oo dhibaateeda inaga duwo oo ilaahay khayrkeeda ina siiyo ayaynu ilaahay ka baryaynaa intaa kadib hore isu aragteen madaxdii hore halkan iga timid waa laydin warramay maanta diyaaradii kuwii raashinka sida mid baa si arrintii farsamo inooga yar daahday laakiin waxaanu sahminay dhulku inuu engegayo la soo mari karo way soo mari karaan gaadiidka yareeri weli gawaarida waa ku culays gurmadka maanta Soomaaliland waxaan ogahay loo yacada ilaa baran inay gurmad ku wada jirto oo qoys kaliya tahay Soomaaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada ka dhacday meel uu joogaba dhibaatada ka dhacday maanta la soo wadeegaya haddii ilaahay yiraahdo waynu isu soo gurmanaynaa gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa kolba wixii sida u kala muhiimsan yihiin marka hore cunto marka dambe meel la galo biyo marka dambe see wax loo dhistaa guriyo see dadkii xoolo ka baxeen wax loo xoolayaa qorshe dheer baynu ku soconnaa waxaan filayaa booyadii in la soo diray ugu horreysay oo waxa la yidhi waxaa axwaaday ceelashii booyadii inay xalay soo baxdaa masaaka soo waxaan filayaa meeting way soo dhowday haa waayo waxaa la ceelka u joogay biyo macaan baa meel laga soo dhaaminayaa hadday booyada yari soo marta dhulka kuwa waawna soo maraya oo haddii la soo dhawaato markaasaasaynu gurmadka u wadaynaa maanta oo aynu ku jirno gurmad oo dhimasho iyo barakac iyo xoolabax iyo dhaawac iyo guri la'aan aynu isu gurmanayno waxaan idiin sheegayaa maanta markay dhibaata jirto ee dhibaata kugu timaado waxa soo baxa dadka ninba intuu ku jiro wuxuu ku yahay ayaa soo baxda laba dal oo Soomaaliyeed baa hareeraha naga xiga mid waa Djibouti midna waa Soomaaliya iyo Puntland aan xuduud kala lahayn Djibouti gurmadka ay noo gashay iyadaaba idinku soo horeysay waa inta isu jiro waa halkay noo joogto waa abaal inoo galay reer Djibouti ay noo galeen waa xusuus waa waxaynu sunahay Soomaalida kala bariga naga xigtay saaka oo rabadaana oo gurmadka aynu ku jirno oo waxa la tacaalna weerar baynu u soo qaaday dagaalkina hadda uu socda waa nasiib darro maanta maalaan isku warramahay sabaynu isu dirina garan maayo waa bil rabadaan gurmad baa jira sanaynu u baahanayno tacaaleyno soo gurmano iyagana isu gurmanaabay ahaydee in saaka weerar iyo dil iyo dhaawac aynu isu geysano maahay dagaalkina hadda waa socda waana lagu jabiyay ciidanka Soomaaliland waa ku filayay dalkiisa waa daafacayna dalka ilaahay baa awoodina siiyay gurmadkana waynu galaynaa daafacna waynu galaynaa dabaaldega waa galaynaa daafacna waa galaynaa iskuulada way shaqaynayaan daafacna waa la galayaa horumarka waynu samaynaynaa daafacna waynu galaynaa waa si adduunyada wixii shar waa iska celinaynaa wixii dhagardana waa iska celinaa ninna doonan mayno nabad baynu doonaynaa dhibaato ku filan geeskan Afrika uu soo maray Soomaali dagaal way ka daashay waliba koonfur way naga sii daran tahay inay maanta dabkoodii nala soo doontaana waa qalad Soomaaliland kama inaa gudbin xadkeena baynu joognaa waliba 6 kilomitir baa ka sokeeya haddana wataa ilaahay nimanka ku qadaray inay weerar ka maalmo waayaan iyo halkaana waxa la walaalayaal nabad mooyaan dagaal waxba faa'iido inoo soo siyo burburiya khasaare in ku filan waa qabtaan waana wada qabnaa way noognahay maanta inaan waxyaabanaayde inaan weerar isku qaadno ma ahayn laakiin aqla data keenay taana intaasaan kala yahay waxaan ku soo goynayaa waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday qof ahaan buruub ahaan deega qof kasta oo xil saaray qurba joog qolqol joog dadkiina maanta halkan jooga ee dhibaatada dadkooda u gargaaraya kuwa degana ku adkaysanaya intaba oo mahadnaqaynaa ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intii dhibaatada Allah u naxariisto intii ay ka baxeen awil khayr qaban ilaahay siiyo xoolahi baxay in ilaahay xoolo khayr qaban inoogu bedelo ilaahay nimcada inuu khayrkeedana siiyo oo inaga duwa sharkeeda inta waxaan ku soo koobayaa halkan darata markii aad la marayay waxaan loo sheegay qoys 12 qof oo inay yar ka haray inankii baan doonaynaa haddii reerkoodii baxay qarankiisi baa jooga xilkana inagu saaray qaranku saaray marka inankii waxaan doonaynaa raac ma joogo alxamdulillah waynu haynaa gurmud maanta aan isugu taakayno qaran ahaan iyo saaxiibadeena badan Soomaaliland saaxiibo badan bay leedahay cadow yar bay leedahay saaxiibadeen baa badan maanta waxaan u sii mahadnaqaa dawladda Imaaraadka Carabta oo inoogu soo horeysay adduun weynihii nin waliba maalin wax ku gashaday waynu ognahay abaal bara abaal buura abaal buriya dheeraada nin waliba intuu badan beerka ogsoon nin waliba intuu maanta ina taray beerka ka ogsoon